برساب كحجين كجبل كسناج إسماعيل عبد حسن أي كقيب جلي مناسبة لجود دهفورة يي أور كدت كل حد كدو كلا دمية هي جبل كسناج أي كم يدوبين ويقوم قعدرين يا دم وداق وحنا مناسبة دا أور كاسي أو لجو قبتي مجال دا عير جابو كسو قيب جلي بدي بعدت كيجو أور كان كم يدوبي اللي حد كدو كلا دمية هي يسدو ويال عمنا كسعودا هاي دا سما فلكا يا مسؤولين كلا يجورين وح أور كاسي فافين كبحيي قدومي أور كنا فدا dan wadaagay gobolka Sanaaga Saciid Cabdi Abokor iyo gudoomiye ku xigeenka ururkaasi Dr. Maxamuud Barre Diiriye walaalayaal halka waxa xafladan ay ku saabsan tahay urur laga aasaasay gobolka Sanaag oo aan horoga jirin ururkaas oo la magacaabay ama magaciisa la yiraahdo dowladag disability ama ururka naafada gobolka Sanaag oo ka kooban dhamaan gobolka oo dhan lixdiisa degmooyinkiisa iyo gobolka intaba xiriiriya waa urur loo aasaasay inay ka ururkaasi ka turjumo danaha ururka naafada ururka naafada ee danwadaag ee gobolka Sanaag waxaa ka go'an inuu gaarsiiyo bulshada khaasatan dadka kuwa naafada kuwa aan doodi karayn kuwa aan wax dooran karayn inuu u doodo oo gaarsiiyo hibilada inay ku noolaadaan nolol fiican oo caafimaad qabta oo ah nolol xagga dhaqameed siyaasadeed iyo mid xuquuqeedba sidoo kalena waxa halkaasi hadalkaysiga kala dambeeyay xubnihii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo isugu jiray isuduwayaal madax dhaqameed iyo marti sharaf kale waxaan leenahay aad iyo aad baan kugu taageereynaa in dadka jilicsan naafadu waa dadka waa dadkeenii waa run meel kastana way joogaan waa dadka dadka u jilicsan way u baahan yihiin runtii in loo sameeyo qayb doonaysa caafimaad damacayga hadal hoos aan u dego naafadii dalka doodoodu tahay doondoonistii jahli daawadii minisina jahli ka baxaan oo ay waxbartaan sida dadka kale ay u baranayaan waa in aynu qofkeena naafada ogaanaa ka gaajoonaya ogaanaa waa inaynu isku duubnaana horta marka hore waa in gobol Sanaag isku duubnaada annagu haddaanu nahay weynaha gobolka Sanaag waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu idinla garab taaganahay heel iyo hoo oo aan idinla garab taaganahay wax kasta oo aanu idin qaban karnana diyaar baan idin lanahay waxaanu idin leenahay soo dhawaada xafiisyadiina iyo maxayta waxqabadkiina iyo baahiyihiinaba aasaasiga aba waanu idinla garab taaganahay imika halkan waxaan ku hayaa siyaasadda qaranka wax ka dhimayhiin awoodooda qof ahaaneed xagga xisaan ama xoog ahaan halkanaan ku hayaa waa siyaasad la sameeyey 2014kii ujeedooyin bay leedahay afar ujeedaa weli lama dhaqan gelin sababtu tahay sababta waa aniga idiin sheegaya arrimaha bulshadu waa caafimaadka biyaha iyo waxbarashada runta waxaan aad ugu farxo in dadka inta leh loo shaqeeyo adeegyada bulshada ay xaqa u leeyihiin inay helaana waa mid waajib ah markaan ku hadlo hay-adana ka socdo keer ahaan waanu tixgelinaa adeegyaasha bulshada aan u adeegno waa ka kow ka ganacsata ahaanna إن شاء الله تعالى تو كنت أرسل إن قرشيا شيء بعهيد هاي حياة جبا إن يوحي بهاي يجين هذا ندم وراك حفلة المنطقة بطي وسود وينينا أنا بحضر ناي هوانكا قبل كسناج وسود وينينا قبل دي مناسبة أن دافور كأور كنافدة قبل كسناج ندم وداقنا وحكاه لي قدومي كحجين كقبل كسناج إسماعيل عبد حسن وعديي إن لا شقين دونان كما ملاهان أوركاسي هذا هو إمام الكقول كا سناك ونسود وينينا وأنا لا شقيننا رونهان وأوح له بهاي هاي كيروف بيشين جميل له وجه جابه وحوي وأنا لا شقيننا ونسكرب تاجنا هاي وها نوقا من كرنا ونوقا من إنا جن عصت هذا قبل كسناك قبل شوكته قبل كسناك إتكستا أوس دجن قول كان أما سمعي لا بدجنبه waxaan leeyahay hal taakul iyo wixii lagu qaban karo hal loo qabto hal is garab taago Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaab.